magacay waxa waye Yasmin Abdullahi, waxaatay ku qoran ama Yasmin Ismaaciil basalkaato. Labadaba magacay runta ma aha Yasmin, waxa magacay ma weer aba Yasmin aan ku wal qalay. Aniga magacay Faadumo Tahir Xilmiye ay tahay. Aan waxaan rabaa qisadeeda inaan la socodsiiyo. Waxaan ka soo bilaabayaa markay bilaabatay insha Allah, markay dhamaatayna hadda wali ma dhamaayna waa nool, iyo hadda intan joog ku soo in soo gaarsiinaya. Walaalayaal, horta aniga waxaan ku soo koray Baltaagtu la la dhaho ilaa iyo waxaan la soo koray aabaha Ismaaciil Cilmi iyo aabaha Faarax Cilmi iyo hooyada Caasho. Waxaan aabo u leeyahay weligay ayagu adeer ima dhihin, aabay dhihi jireen hadday dambi tahay, hadday ay tahay saxba, yani anigu waalidkay way aan jeclay aabba inay dhahaan. Walaalayaal, 2007 adigu 2006 waxaa laga soo waday, 2007 waxa ahayd waxa laga soo waday Baltaag. Waxaa aabahay oo joogay Sweden markaas baa la ii dhihiri waa lagu keenaya. Aniga aabahay hooyada labadaba waa nibcaa, sababtoo ah ciyaalka yarka waxay igu caajireen, yani hooyada ayaa aabaha way ku nacaneeyeyday, haysan jiray adeerha, yani weligeen ma arkin aniga hooyada aabba, hooyana ma arkin aabbana ma arkin. Saas darteed waxay dhihi jireen yani ciyaalka igu caajireen, marka ifka u nibcaa aabahay. Hooyada dib baan ka ogaaday inay dhimatay, dib baan ka qancay, laakiin aabaha ifka u nibcaa. Adigu waxaa laga soo waday baadiyihii, waxaa soo waday gabar inaa adeertay ah, waxay keentay magaalada caawada 2007 inay ahayd bin rajeynaya ayrogimin aniga meel walba oo jiray niyadanka uu jiray waa nimcaynaan tago, sababtoo aniga arigana ka jeclaa, arigana inaan raacdo waxarahena raacdaan ka jeclaa dabadeeda sheegaya qaybana ilama lahayn aniga markaas ilma yar ahaa. Adigu maalinkii igu horreysay aabahay aan la hadlo waxaan ku dhahay maxaad ii wadanaysaa bilaha fasaltan, wax saasaan taa ku dhahay ba telefoonkii ka carara. Hayri ba maalin ilaalin suxidaysay waxidaysay maayaa toqon baa tahay raxbaa tahay kan baa tahay maabaha la hadashiyo silsiladiyo lacag ka qaadatiyo saana lacag ku soo diran kankankan. Adigu calaaya taxaal 2007 waxaa laga soo waday meeshaas, waxaa la geeyey waxaa la keenay Nairobi. Nairobi waxaan joogay adiga xoogaa bilaan joogay dugsi waan ka galay, meeshaas xoogaa joogay intay dacwadii wixii soo socotay dacwadii waan galgalnay. Hameen walba waxaan ku ducaysan jiray inuu Ilaahay cudur xun ugu rido inaan u tagin asaga, waayo ani ma aqoon asaga, ninaan aqoon inta untagi lahayn inuu Ilaahay cudur xun ugu dido oo aan dhinto baan ka jeclaaba. Hameen walba sidaas ku ducaysan jiray, Ilaahay amirka waxaa dhacay hameenka oo kalaafu ii soo dhacay, iyo waxaan noqday iyo hameen cudur halis igu soo haaday buu noqday hameenkaas, waxay igu soo haaday inuu xitaa cudur aadhaa ugu dhacay. Adigu bil dambe kuma ku jiray.